السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وأيضا وضع سلامي دمان صومالي محمد ويل ميل بجوكتان دل يدبت سلام قالي أو ديرن كدب محاربينها كهضمان موضوع هذه آد مهم موضوع عصو حرير لاله موضوع يدى مال مي دويد أنكسو هالليني أو أها ذاتك نارسيسيست لو يقانو أما نارسيسيستيك برسناليتي ديس أوردر هيستا أما إيو قدتك أما والدها أهذان أما ولادها أهذان أما درس أهذان أما نوعي دونها أهذان أما لمانها أهذان dadkaas ayaan ka soo hadlayay marka dadkaasayto mowduuc la xiriira ayaan rabaa maanta inaan ka hadlo waxaan rajaynayaa qof alle ee qofku videoga soo gaaro please si fiican u dhageyso please take it seriously mowduucaas markuu waxa waaye narcissism ya sida loo badiyo asalkiisa wuxuu ka imaadaa markuu qofku yaraa ilmannimadiisi ya ilmannimadiisi sida loo soo koriyay oo wax ka khaldanaayeen one way or another wuxuun ay ka khaldanaayeen marka mowduuciga maanta wuxuu ku saabsan yahay ilmaha ya ilmaha iyo korinshaha ilmaha iyo tarbiyada ilmaha iyo la dhaqanka ilmaha iyo yaabaha ay u saameynayso sida anaga u karino markay weynaadaan ya shakhsiyadooda si u saameynayso markay weynaadaan اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم شيخ وين وعن فيلي هذا إنه جريدي إلى أون حريسته تركي إنه أصل كيسها إنه سوريها بعد كلا جرنيني محاضرة شديدنا يا أيام دقي سنة أي هذا بس مركها بكو صاب سنة واحد ديني أه إيو مجتمع إيو وضمن المسلمين تأه إيو أمد المسلمين تأه إيو واحد الله حسن إيو محي هي ذي دبرع كل حسن هبا هوا حسنها كلها تو لكن س محاضرة سوحي إيه تابة تقيب كم إذا شيخ وحنا نقول حكاها اللي واحد أهيد وحو يري واحد دب إنو الله هراي ممد مسلمين تأهدانا واحد واي وحن كيف فكرنا هدا إيه واحد دعايا ودما ذري قلبات كان وحي كيف فكران جيلش الصوص سعودة يا جيل كان ما هي جيل كوكو حيو ما هي جيل كوكو سيحي غم حا أغاد تقينا بي كيف فكران قيم كان أغاد تقينا نحن كورا ذاي مباديدة أغاد تقينا وحوال بنا أصل كوكا باللوضة كهرتك أياك وناكسن دوين إن قف مركا هادر تان نارسيسيستا أصابو already يا أو too late إيتا إن لدي لتريد كرايو وأصاق إيدا إلهي سوء تالا أصاق وحلو حسابنا عيو لكن أنا يوكو يريرا إن حد هيسانو ونكورينينو يا سيدابان وبدبادنا حانا سمينينا أوكو كينا يا إن أي معقول نغطوه إن أي شخصيات حول لأي معضان antisocial behavior ya daqan xun in la yimaadaan maxaa keenin kara maxaa sek keenin kara in ay akhlaaq wanaagsan iyo wada daqan wanaagsan la yimaadaan oo laga rabaa naga daan waalid nahay in aan batsano in aan la imaano naga rabaa waas qodob ayaan rabaa in aan wax ka dhaho waxaan rajaynayaa qof alle qofki videogan uu soo gaaro in uu wax uun ka qaato in uu hadii uu wax ka faa'iiday ama uu arko mowduuc aan mowduuc muhiim ah inuu yahay anuu asana uu sanasaga u baahneyn ee qof kale u baahan garanaya inuu gaarsiiyo nadariyada la yiraahdo ama ba maxan ku raadaa fikirkan la dhaho ama theory la dhaho attachment theory oo ah xidhiidhka ama u dhawaanshaha ama ku xidhnaanshaha isku dhawaanshaha ya fikirka isku dhawaanshaha oo baan ku fasiri karaa af Soomaali ahaan hadii aan soo qaato tusaale u soo qaato ama aan ka soo qaado inuu u noqdo saldhig mowduuceena maanta waxa fikirkaas waxa ka dambeeyay nin la yiraahdo John Bowlby oo asagu Ingiriis ahaa oo wuxuu fikirkiisa ku saleeyay wuxuu yiri ilmaha yar iyo hooyadiis asagu markaa hooyadiis buu yiri ay qofka ugu dhow oo hooyo oo kale u ah xiriirka ka dhaxeeya from marka uu soo dhasho ayaa determine gareynaya ama go'aaminaya ya sida markuu maaus balacharya ma helicopter baa ahdo noo igar hala hada buqas xiriirkaas ayaa amaba xumeynaya amaba wanaajinaya ilmaha markuu weynaado soo qof weyn noqdo kaas ayaa go'aaminaya sidoo noqdo haduu criminal noqon lahaa iyo haduu qof wanaagsan noqon lahaa iyo haduu qof narcissism ah noqon lahaa narcissist ah noqon lahaa iyo haduu maxaa kusoonida ka tagsan tahay noqon lahaa xiriirkaas ayaa saldhig u ah John Bowlby baa soo qaatay laakiin diinteenna wayn oranaysaa in aan caruurteena tarbiyadeena tarbiyadooda ku dadaalno naxariis badan tusno nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabigii ugu dhowaa oo khaadimkiisii ahaa muxuu yiri nabiga calayhi salaatu wasalaam weligiisii allihiisa ma uusan oranin intaan wax sameeyey
يمو أوصل أراني ما حاسس ويا شيء حديث كنا نس انتربريت كريم دونا أي إن شاء الله تعالى وصل لين كريم دونا وصل صور دي دونا أسوق فول تسالة أيوها مدك له حسن إيه حسين رضي الله عنهما إيه أو يرير أو تارلر إيش كلا ده كر لبس أنا يملا لما ده ترى كأي صو كران يا أي صو دول فلان أسوق تكنا يا محسن سجودي سجود تري سو صن إسكجا iskaga toorin laba mid xadiidka laba taban laba walaal qaadanaya inuu salaad qof salaadiisa ku khushuuc sanaado at the same time inada ilmaha in una xariis aad tustid aadan de kicin oo uusan ka dhicin ama mar iska toorin marka waxa waaye ilmaha yar yar oo xariirka waalidkiis uu khaldamo ilmuhu markuu yar yahay ilaa markuu babyga yahay aad ayaa baartaan waxa lagu sameeyay in ay arki karaan ay fahmi karaan oo dareemi karaan sida aad ula dhaqmaysid ayna wax ka baranayaan sida iyagu u dhaqmi lahaayeen waxay ka baranayaan sida iyagu ula dhaqmaysid ya taas they doesn't take a genius to understand to figure that out laakiin se waxyaabo badan oo fudaysana anaga waxa jirta aanu waxba ka soo qaadin oo ah attention kiyo marka samheedki iyo maxaan ku raa fiirsashadii ya ay u baahnaayeen inaan siinin ay ugu wacan tahay laga yaabo anaga inay ugu wacan tahay inaan de hooshayna naga badatay todoba mood kale oo attend kareenina laga rabo laga yaabe laakiin si iyagu taas ku mooga waa mas'uuliyad annaga noo taalo sidaas u manage gareynayna oo prioritize gareynayna each and every single one of them waqtigi ay naga mudnaayeen inaan siino sidii aan u manage gareynayna waa annaga mas'uuliyad noo taalo akhyaaray videoga ayaa aad u dheeraaday markaa waxaan ku qasbanaaday inaan kala jaro oo kala qaybiyo insha Allah ta'ala qaybta dambana waxaan soo gelin doonaa mar dhaw intaasii waxaan idin ka tagayaa barwaaqo iyo baraaro iyo barako. Wassalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh.